Hello, assalamu alaikum. Kusoo dhawaada muuqaalka labaad aan ka samaynayno basicska luqadda JavaScript. Sidii hore aan samaynay, waxaan ku qoraynaa website-ka la yiraahdo Stack Blitz by Edit. Blitz ka dhiganaynaa. Bal waxaan tagaynaa meeshaan JavaScript ay ku qoran tahay. Kadib boqol karoon samaynay intaa naga dhalin. Meeshaan yar iska xir. مقدمة كسب سنة هاي واحدة هذا conditions شروطه ماركي بروجرام اللي تشوي واحدة هو مهم صنع بس صنع واحد كمبيوتر إن أشرد حرتي وعند كمبيوتر كده هي هذا واحد ساي هنا ساس سمي هذا ساي هنا ساس سمي هذا ساي هنا ساس سمي شروط كده دوم بسين كده الله بسين كده عشان استوى على سين كده هو بسين نقدان أمر واحد كسر سنة ساعة واحد في النساء أبو حسين نقدان بكرهين هذا جافت كنت مثل تشوي conditions كسر أنا لقرا وحالة دكتور ريلي هذا if if بعد بعد قريسة بعد حق قريسة براكت كسر بعد قريسة براكت كا واحد يحق لنا سه وحي أعرفته شرط أنا كده قلت هذا ما تحاول نقول مثلا كبعد واحد قريسة شرط جا حطوه هون نقول هذا هالك true كسب حدا هون نعطيك كسب حدا وحي لفين لها صار أنا كده واحد هاي سه هذا واحد كان كتشر ما تحاول كمان نقول بينا هذا واحد كتشر هون كسب حان واحد عشان شرط يقول صوت دع بعده this is true صار أنا كده console log waxaa shardi igu soo daacdaa salaahan waa run haddii waxa halka ku jira soo baxaan shaashada waxa igu soo daacdaa run hadda maanta error buu nasinayaa sababtoo ah waxaan meesha ugu qoran df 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 wax jira ma ahan hadda waa shardi jira aan sameyn intaana shardi qorin markii conditions ka la qorayo waxaa khasab inaad adeegsato wax la yiraahdo comparison operators xisaabfalada is barbar dhigida comparison operators waxay ka weyn la mid waxaa kale ku jira ka weyn greater than waxaa kale ku jira less than waxaa kale ku jira greater than or equal to waxaa kale ku jira less than or equal to waxaa kale ku jira tusaale ahaan oo kale not equal to la mid aha lixdan ka qaadayna haddaba lixda mid kamid waana meesha uu adeegsanaa si uu adeegsanaa tusaale ahaan oo kale waxaa dhahaynaa نوحا شاعر لنا variable اللي يرادو const x عن سكده هنا عن هنا x وحي لما يتهاي 5 وحا داينا هالكان variable كده عن شاعرنا const y وحي لما يتهاي تصال عن وكده لح شردي قواك هالكان هدا شردي قرينا بلو فيرسو وحا داينا x هداي لما يتهاي y انتا دابا هداي x لما ينغطو y وارون شاشد يكو صدا maanta waa run shirkad kuma soo daabacin sababtoo ah x laba mid aha y x waa 5 yna waa 6 laba mid aha dab hadda ka horan labada 5 5 ka wada dhigo 5 5 ka wada dhig waa run shirkad kuma soo daabaca sideedii ku celi 6 ku celi tan 6 ku celi ka hor hadaan dhaho x hadday la eg tahay ama ka weyn tahay y ii soo daabac x hadday y la ekaato ama ka weynaato greater than or equal to sana loo qoraa markii joogo computer sana loo qoraa gaar ahaan javascript intaas oo daaba hadda muu soo qorin sidaa darteed waxaan dareemaynaa anay waxaan been yihiin anay waxaan false yihiin khalad yihiin khalad say ku noqdeen x kama weyna y oo waa 5 y na waa 6 mana la eka labada shardo been been qoreen sidaa darteed waxaan soo daaba cumuli laakiin hadda calaamada dhinaca kale u fiirka horan hadaan dhaho x waxay ka yar tahay ama la eg tahay y waa run sababtoo ama la eka laakiin waxaa run noqday shardigii hore oo ahaa way ka yar tahay tusaale ahaan oo kale waxaa dhigi kartaa waa run meesha dhahaynay waxaa dhigi karnaa x iyo y ba i is le oh wa i is leg yihiin aan qorto sabab jira ugood wa i is leg yihiin haddii x iyo y is leekaadaan waana ay qortaa jumlada ay soo dabacda hadda muu soo dabacay sababto x iyo y isma leeka haddii kore is leekaan waayaan kombyuutarku waa siin karaa waxaa adeegsanaya wax la yiraahdo else hadii kale waxaan dhahayaa waxaa daabacdaa sida tan isoo daaba hadii kale waxaa daabacdaa x y isma le aan isku daba xiro le e ka x y isma le ka aan sidaa u qoro hadaba yuu soo daabacay x iyo y isma le eka
x iyo y he isma la eka sababtoo ah kanaa been noqday markuu ifta mar kastoo aa else raacisid hadday tani been soo noqoto hadday tani soo noqoto khalad false soo noqoto intaa waaba khalad hadday xy isma la eka tanuu fulinaya okay si kaloo aan samayn karaa jira waxaan rabaa ma rabaa inaan tijaabiyo misleegin keliya waxaan rabaa inaan sii tijaabiyo misleegihiin haddana ma x baa weyn haddana ma y baa weyn saddexdaba inaad tijaabiyaan rabaa okay waxaa adeegsanaya wax la yihaahdo tii hore else keliya adeegsaday maanta waxaa adeegsanaya else if ama haddii tusaale ahaan haddii aan dhaho x haddii ay x ka weynaato y waxaa ii daabacdaa haddii ay lacala dhacdo x ana ka weyn tahay shardigaa uru noqdo x baa y ka weyn waxaa ii daabacdaa waxaa isoo daabacdaa x baa ka weyn y intaasoo daba hadda waxaa aragnaa tana muusoo daabacanshada kama muuqato tana muusoo daabacanshada kama muuqato sababtoo ah labadu waa been labadu waa khalad x waa isma le-eka xna y kama weyna ydaa weyn haddaba ugu dambeynta ka hor hadaa dhaho marka else hadday intaba dhici weydo ifna waa iska raacin kartaa lakin else igu jooji hadday intaba dhici weydo sababtoo saddexa mid buu noqonayaa inay isle-ekadaan inay y weynaato hal shardi baa haray inay x weynaata ka wada halkan iyo inay y weynaata hartay haddii haddaba labadaas ay khalad soo noqdaan waxa keliya haray waxa weeye inay x weynaato sidaa darteed waxaa idhahdaa tana tusaale ahaan kale waxaa idhahdaa stamar keliya y baa ka weyn x y baa ka weyn x soo qoray sababtoo ah shardigan waa run kan haddaa isdaba marino haddaa ka horekan x seven ka dhigno oo x seven ka aweynayno x baa ka weyn y ka hor haddaa isleegayno labada sigisigis ka wada dhigno aan meeshaa bedelin x iyo y way isleegihiin mar kasta oo kuwaan bedeshid wuxuu fiirinayaa shuruud shardigan u fiirinayaa hadduu sax noqdo total kon iska deynaya ma aaday hadduu shardigan sax noqon waayo kanoo dadna tijaabinaya hadduu sax noqon waayo kanoo tijaabinaya ilaa laga soo gaaraya dhammaadka hadduu kani sax noqdo kan laba fiirin mayo waba la fiirinayo laga boodayo hadduu fiirin lahaa xataa khalad buu noqon lahaa lakin ma uu fiirinayo totally ma uu fiirinayo sidaas uga tegaya haddaba intaas waxaa weeye waa comparisonkii isbarwardhigay waxaa kaloo jira intaan waxaa ku samaynay aan dhahno comparison operators xisaafalada isbarwardhiga xisaafalaan iska dhahno waxaa jira kuwa la yihahdo logical op iskaga soo gaasho logical operators oo maxay yihiin waa wixii fysicska aa aqoon jiray gates logic gates hadduu shardigaasi run noqdo shardigaasna run noqdo yacni iyo tusaale ahaan kale marka waxaan dhahaynaa saddex shardi baan adeegsanaynaa an shardi la yihahdo markii luuqadda aan joogana waxaa loo qoraa anta qaabada ah labada calaamadood shardi kalaa jira logical operator kalaa jira la yihahdo ama or aan qoro or calaamada loo qoran waxaa weeye laba alifa kor taagan mid kalaa jira oo la yihahdo not calaamada loo qoran waxaa weeye calaamadii factorial calaamad tacajubki baa loo qoran saddexdaasaa jira haddaba sio adeegsanaynaa laba shardi waa israacinaynaa hadday x y la mid noqoto waxaasoo waxaasna saa ay noqdaan tusaale ahaan kale z constant z la dhaho noo qor constant z la dhahaan qoraynaa waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan qiime waxaa siinaa sagaal qiima sagaalaan siina kuwaana aan kala bedelno tusaale seven aan ka dhigno intaan qorno okay halkaan u fiirso marka waxaan dhahaynaa if waa slaftical shardiga kamaanaa bixin weli if hadday x la mid tahay y ama hadday x la mid noqoto y shardiga ama or see loo qori jiray laba alifa kotan baa loo qori jiray ama ay z ka weynaato y waxaan fuli intaan fuli maxaa soo daabacdaa tusaale ahaan kale waxaa isoo daabacdaa hadal caadi iska soo daabaca waxaa isoo daabacdaa hallow hallow soo daabac maanta hallow wuu daabacay sidaa darteed ama shardigaanaa runa ama shardigaanaa runa ama labada waa run amadu waxay kuu sheegaysaa oortan waxay kuu sheegaysaa labadan hadduu mid run noqdo ama kani run noqdo ama kani run noqdo hawshan waa la fulinayaa hadday labada run noqdaanna waa la fulinayaa muhiimadda waxa weeye at least mid ka mida anuu run yahay hadda yaa runa x y laba mid ah oo waa naqaanaa xna waa seven yna waana six sidaa darteed shardigan waa been haddaba maadaama aragnanu soo daabacay khasab waanu ka dambe run noqdaa
زي واحد كوينتا واي زي وان ناين واي نوا سيس شور واي كوينتا كارا دا دي لهاين اما انا ادكسن لهاين ان توتال من موصودا زمتي من موصودا نشي مرانتا سبتو ان واحد شيغيسا ان اي لابدو رونيين وانا كو يريو كالي هدي اد وحاس يا وحاس سميسو وحاس وكو سمينيا يعني شردي وحا ويانا لابدو شي سميسي وحاس اي وحاس انت وا اي ان وانا او قرناي على هذا أنا الأخرى هذا شرط يعرف كل شيء هذه x y أي لمن نقطة زينة أي كوينة y هذا كان ده موارد الناس زي وكوينة y وعنا قلنا وسجالي واحد كليين لحبي كليين لكن كان هلا خلا النقطة سادرت ما دام أن أديك سنعي من السوق رمي هلا السوق رمي كرا تادي لهين سالهان وكلا سالهان وكلا x ب y صح ليش هذا كذي قاعد كورن x واحد ل x هاي أما كوينة هاي أما كوينة وارون هذا شرط يعني رومون ولا صوتها ويكون إنت شرط يعني رومون ولا صوتها ويكون إنت صدقت ولا صوتها عيا هلاو ولا صوتها عيا يعني لو داس وحان تشابين هذا or you and وحانو هاري not صار هانو كلا شرط أسوأ تشابينه لو داني قدرت صار هانو كلا بحال هيا x ويكون إنت هاي y x هدي يكون إنت هاي y إنت هذا ما أنت هلاو بودا بعوض كده هلاو ودا بعوا وتشيدا لكن waxa rabaan aad oo x hadii ay ka weynayn intana bracket gelinaya waxa ka hormarinaya calaamada negation ka calaamada not ka hormarinaya mudabacayo maxaa dhacay hadda marka en waxaan total horta markood waan ogaataa waxa la daabaca waxa intaano dhan ku jira haday run noqdaan haday run ka soo baxaan haday true ka soo baxaan hadaan fiirno waxa ka soo bixi doona haday intan true noqoto bal noo fiir intan true bay noqoto x واحد كوين تها y بارون لكن علامة دان factorial كان exclamation mark واحد بدشة واحد كستر هدي واحد رون أهاين بين بي بدشة أما خلط بي بدشة هذا خلط أهاين رون بي بدشة هذا سلا درت ما أنت إنت وارون لكن واحد بدري علامة دان بدشة سلا درت علامة دا عيب هذا كورا عكس كليهم أنه x واحد كير تها y x واحد كير تها y وصوت على عيان صوتها x وحي كي يتها y و false و خلط لكن خلط كي وحا سير لغي على مدى كور من انو وبدل شيء هون على مدى المرك معنى هدو نو حوي وحي ماشي يالي هون وبدل صوال اهانا كل ماشي هدا دو هدا دو ليه هدا صوال مكان if true هون با بعاد ما انت او دقيبا if true console.log ايدي waxaan idaa wadaa waa runtii markii hore kale if true hadii wax meeshan ku jira ay true yihiin way weeyeen ma exactly true waa dhigayba waxa daabacdaa waa run buu daabacay hadaa marka fiir true kor mariyo calaamadii negation ka calaamadii not ka dhan kor mariyo waa run ma daabacay meesha waa run meesha ku qornay ka baabaado sabab true waa true true waa run laakiin run markii calaamada laga sii hor mariyo false ma noqonaysa mar hadda inta non false ku jirana waxaan la daabacay total points hadaba javascript condition is kid taqriban wa inta basic ah in conditions kuma wax ugu muhiimsan sa sheegnay markii la jeego in computerka ma code ka markii la jeego sababtoo ah an wuxu logic dhan ku xirnaa way wixii aqaliga meesha ku jirnaa ku xirnaa haday saano la saasameen computerka dhan inta kama qaato intaas sameey haday saan dhacdana saan sameey haday dhici weydo taa dhacdana tan kala sameey marka computer coding ku jirtid code gareenaysin maatna waad eegsanaysaa if else ما انت ممكن كسول على عمانيا سادة تهد ووح مهم أحمر كلا تشوغة لوقتها بروغرامي كم هذا وبنحت وفير عشر كنمات انتهينا كل تشوغة السلام عليكم ورحمة الله